waxaan rabaa halkan inaan marka koowaad ka bogaadiyo mas-uuliyiinta halkan joogta, muxuu ahaa mas-uuliyadda Soomaaliya maanta iyo mas-uuliyadda degaanada dalka Soomaaliya oo dhan ayaa gacanta ku haya oo dadaallo aad iyo aad u badan degaanadoodana ka muujiya, haatanna ka wada. Muhiimadda dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta maanta dalka qaybaha kala duwan ay ka sugan yihiinna dadaalkaasi waa ka socdaa, waana loo midaysan yahay, waana loo ballamay inaan loo kala harin sidii dalka nimankaas looga bixi lahaa gacantooda iyo meelaha ay joogaan dhibka dadka ay ku hayaana loo saari lahaa. Nimankaasi isaga hadli mayna galabta, wixii aan dhihi lahayn horay ayaan usoo dhahnay. Dadka Soomaaliyeed iyo arxandarada ay ku hayaan waan soo sheegnay. Anoo ku hadlaya magaca golaha, mar kale waxaan u tacziyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii muxuu ahaa ay ku geeriyooday 29-kii bishan Oktoobar, dhibaatadii ay khawaarijtu ka geysteen zoonaha Zoobe iyo Safari Hotel agaarkiisa. Dadkii meeshaa ku dhintay samri iyo meel allaha naga siiyo, ayagana jannadii firdowse allah ka waraabiyo. Kuwa dhaawacaana muxuu ahaa ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. caalamka abeenda weyt waa u baaqnay in kaalmo nalala soo gaaro, waana lala soo gaaray, waana soo socotaa, qaar waana soo gaarin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaana bixinay, tirada ugu badneed oo dad Soomaaliyeed ayaa dhiigna ku tabarucay isbitaalada, daaqa fara badanna muxuu ahaa la yimiday oo dadkii gaarsiiyey, haddana weli way socotaa. Guddiga aan magacownay ee gurmadka runtii waxay noo soo tabinayaan in maxaan ku iraahday dadka Soomaaliyeed dadaalkooda uu aad iyo aad u badan yahay. Sidaan u ballan qaadnay habeen dhaweyto ayaa naga dhaba, Oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa ilaahay idinka sadiyaal yira. Intaa kadib dalkeennu marxaladu ka guurayaa, muddo uu kusoo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaan ku raa suxun iyo suxun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berrin nabad ah oo maxaan ku raadaa diinteennana aan u madax bannaanno ku caabudanno, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalinno, ayagoo isla jira walaala oo gacmaha ishaysto heshiisa, caalamkana aan kula mucaamilno wanaaggaas aan gaarnay. Gobannimadeenna afka qalaad sovereigntiga lagu yiraahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada aamisoon waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idinkiis waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas-uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale shabaab iyo maxaan ku yiraahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahaa meelo ka mid ah oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaanna ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii nimcadii meeshii maxaan ku yiraahdaa Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaan ku raaday tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanayna. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahaa sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeesaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay. Astaanteediina waad aragtaan, aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa hogaamiyaasha ayaa galabta halkan ila joogaahay. Niyadda san iyo wanaagga inay Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanazulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinayaa runtii, aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa. Safarada aan tegaynaahay dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconaa, ama aan markaas mid diyaar oon soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo biri iyo biri dambe haddii alla yiraa imaanaysa ha noqotee, dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno, haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa oo caalamka uu kula mucaamilaayo
oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto shabaab la diriraysaannahay, kii af kula dirira, kii suugaan kula dirira, kii dhaqaale kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaan ku ihaahdaaye macluumaad iyo information uu shabaabka og yahay, iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha, dhibka waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwaneyn asigana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dadaa yidhaa maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maanta oo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa. Maaha, maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac batacayo ma taallo. Soomaaliya maanta waa shabaab iyo nin shabaab ama gabar shabaab la dirirayso waay, wax kale oo meesha yaalla ma laha. yaan waqti looga dhumin yaan waqti la idin kaga dhuminin shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, yaan la idiin been guurin. Kuwa fulayga noqdana waxaan leeyahay ka soo noqda. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gabagabeeyo: tacaawanuu cala albirri waaltaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. annaga inteenaan meesha taagan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto wanaagsan kuwa horaannahay. tacaawanuu cala albirri waaltaqwaana. kuwa kalene waxay isku kaalmaysteen waa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. adiga inteed joogtaa marka labadaas kaamaa furane, kaamka saddexaad ood joogi kartid waa xaggee? kaam saddexaad oo meeshaas ka furan ma jiro. walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan meel kastaa joogaan waa u mahad celinaa kuwa bannaanka usoo istaagay muxuu ahay la dagaalanka al-shabaab ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda ugu soo istaagay. in badanana aayaadka muxuu ahay qur-aan kariimka ay ka hadleen kuwa usoo istaaga bannaanka difaacidda dowladnimada, difaacidda diinta, difaacidda dadka. intaasaan isku bahaysan, intaa iskula jirna waa intaas. intaasina qof xumaan meel ka soo geli karta ama mid ka mida inuu xun yahay noo sheegi karta ama noo qanci kartahay ma jirto. aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. guushu waa soo dhowdahay, in yaraa noo dhiman, adkaysigeenna inaan sii kordhinaa la rabaa. aad iyo aad aa u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.